dad dulman ah oo lagu soo duulay 15 sannadoodna ay ku socotay dil iyo dhaawac iyo barakicin iyo tahriib ummadda Soomaaliyeed ee kale laga tahriibiyo gobolka oo dadkii magaalada ama indhaha u ahaa ama baayac mushtarka ugu badan ahaa oo dad Soomaaliyeed laga tarxeelo magaalada sidii ay joogaan wadamo shisheeye ah. Marka annagu dadka noocaas aanu nahay, baaqan ay soo saareen haddeer run ahaantii nabadgelyadu way fiican tahay, annaguna in badan si wada jir ah loo wada noolaado, laakiin way suurtoobi weyday taasi oo waxay ka suurtoobi weyday dhinaca maamulkaas isaga ah bay ka suurtoobi weyday. Baaqan hadda dhibaatadan dhacday haddeer oo ay kaga jawaabi leeyihiin nabadgelyada. Nabadgelyada ay sheegeen oo ay ka hadlayaan ninka isagu wada nabadgelyada oo nabadgelyada doonaya waa inuusan duulaan ahayn. Hadduu duulaan yahayna waa inuu fuliyaa muxuu ahaa dee shuruudaha ay leedahay. Waxay hadda odayaashu sheegeen inay intaasoo jeer nabadgelyo ku baaqeen, haddana mar walba ay soo qaadayeen weerar iyo duulaan soo qaadayeen. Waxay kaloo sheegeen inay wax tacsiyeynayaan. Anigu weligay ma maqal ninkii dilay haddana u tacsiyeynaya. Waa arrin cusub weeye oo dhacdo cusub ah hadda ay keeneen weeye. Marka anagu nabadgelyada annaga haddan inoogu jir, laakiin dee sida nabadgelyo ku suurtoobi mayso. Maxaad ula jeedaa sida nabadgelyo ku suurtoobi mayso? Caawa saakay ka tageen laascaanood ka tageen aynabay ka hadleen caawa. Haddii ay nabadgelyo iyo wanaag doonayaan, dee waxay ahayd intii ay laascaanood agteeda joogaan inay nabadgelyada ku baaqaan kana shaqeeyaan. Maanta ku shan waxay intaas soo wadeen duulaan ay doonayaan inay magaalada ku qabsadaan. Marka dee ma muuqato nabadgelyo, waxaana u arkayaa anigu inay tahay inay ku banaysanayaan inay weerar cusub birita soo qaadaan, iyagoo rabaa inay yidhaahdaan xalay baanu nabadgelyo ku dhawaaqnay, saakana waana la soo weeraray lagu banaysanayo. Ha laakiin caaqil, iyaga waxay rabaan waa wax kale, laakiin waxay ku dhawaaqeen aan ognahay annaga waa in nabad iyo xabad joojin hal dhinaca oo bilaa shuruuda inay ku dhawaaqeen. Idinku sidaasoo kale ma ku baaqaysaan nabad iyo in xabadda la joojiyo oo bilaa shuruuda? Anigu shuruud markii aanu kulannay oo ugu horreysay waxaanu u sheegnay oo hadalka iyagu ahaa, nabad baanu doonaynaa, laakiin sida nabadda lagu heli karaa waxa weeye in ciidankan na dul saaran nalaga dulqaado lana joojiyo weerarka iyo duulaanka. Tiina may samayne, waxay ku bedeleen weerar toos ah oo aan loo aaba yeelin haba yaraatee cidnana loo aaba yeelin. Wixii hore marka laga tago falaalug haddan ka hadlayna caaqil, wixii hore ma aha, hadda nabad bay ku baaqeen, hadda idinku nabaddaas ma ku baaqaysaan? Annagu waxaan leenahay nabadda diyaar baanu nahay, laakiin weyn brosayskii nabadda lagu heli lahaa waynay sameeyaan. Waxaad ku soo celcelisay inay doonayaan inay wax xalaalaystaan, ereygaasaad aad u isticmaashay. Maxaad ula jeedaa, xog baad haysaan dheeraada oo dadku ayna ogeyn? Xogtaanu hayna waxa weeye in maanta la keenay hubkii cuslaa RT5-kii, da'sodonkii, kaarayaashii, beebeyaashii, dhammaan intaa in la keenay lana soo geliyay magaalada Koonayaasheeda. Hadee awalba soo ma oolin, wax dheeraada maaha soo maaha? Waa dheeraad kuwani maanta iyo shalay baa.